الله أكبر الله أكبر halkani waa magaalada ganacsiyeedka degmada Togojaale kumanaan kamid shacabka magaalada ganacsiyeedka degmada Togojaale ayaa saakis ugu soo baxay garoonka Siiraan iyo stadium tukashada salaada Ciidul Adha waxana shacabka magaalada ganacsiyeedka degmada Togojaale kala qayb galay hoggaanka salaada Ciidul Adha gudoomiye ku xigeenka degmada Togojaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo sidoo kale suudwaa diinta iyo qafta degmada Togojaale Sheikh Qadar iyo sidoo kale culimada kala duwan ee magaalada ganacsiyeedka degmada Togojaale oo halkaas ka hadlay khilaafka la iska ilaaliyo qabyaalada iyo qulanka iyo asxaabta markaas in la waxa weeyaan la karaaco la iscaayo waxa weeyaan markaas sida lagu dhinto waxa weeyaan waa arri aad iyo aad u yaan daran laakiin xisbi dhan iyo ummad dhan iyo dawlad dhan iyo madax dhan iyo qabiilooyin dhan hataa la caydo waa ayaan daran weeyey gabagabadu halkaas ka lay gudoomiye waxaanka degmada Togojaale Maxamed Xuseen Maxamed badan leh maanta oo kale waa maalin dadka muslimiintu ay isugu hambalyeeyaan ciidaha muslimku ay leeyihiin kuwa ugu qaalisan marka maanta oo inu taaganahay inaynu iscafino oo inu laabteenna sifayno oo inu ilaahay gacmaha kor u taagno oo quluubteenna aynu nadiifino weeyaan si acmaasha iyo wanaagga iyo quruxda aynu maxaahayda ilaahay inoogu gargaaro raxmadiisana inagu siiyo adduunka waxaa ku soo biiray culaysyo fara badan hadday tahay xaggii maciishada hadday tahay xaggii maxaahayda wax soo saarka haddii ay tahay xaggii sixirbararka iyo dhammaan dhinac kasta markaad eegto waxaa inagu soo kordhay geeska afrika iyo dhammaan caalamka oo dhan in culaysyo aan jiri jirin adduunkana aan ka jiri jirin in imka inagu soo biiraan taasi waxaa laga baxayaa inaan ikhlaas noqonno oo qalbigeenna aan u sii dayno diinta islaamka oo aynu u shaqayno dhammaanteen diinta islaamka oo aynu noqonno dad dariiqii loo tilmaamay qaata oo aan dariiq kale qaadan.